Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland wasiirka Gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir dowladaha madaxtooyada oo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo ugu sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kulamo kala duwan la qaatay cuqaasha waxgaradka odayaasha iyo ningarboodka beelihii ay dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Kulankan oo ay ku wehelinayeen salaadiin iyo gudiga culimaawdiinka gobolka Sool oo indhaweydba ku howlanaa sidii loo nabadayn lahaa labadaasi beelood. Kulankaas oo warbaahintu dibadjoogka ahayd ayaa markii uu soo gabagababay waxaa saxaafadda si wadajira ugu warbixiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliland iyagoona sheegay inay nabadda gacan ku qaban doonaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa digniin u diray cid kasta oo doonaysa inay nabadda carqaladayso, waxa uuna sheegay inay hadda xidhan yihiin dad iyagu loo soo qabqabtay howlaha nabadgelyo ee gobolka Sool. Waxaan ka qayb qaadan lahaa qaarkood oo naga kala maqmaqan iyo daraaddeed iyowaa xoogaa dib aanu u hakanay oo dib dhacyari nagu yimid, kuwaasuna insha allah waa noo dhammaanayaan. Dhaqsaan u bilaabaynaa labadii reerba si wanaagsan baan u aragnay in alaaliya intii nabaddu aan isleenahay way ku xidhmaysay ama waan looga maarmayn, waanu ka qaadnay wacad iyo ballan iyo baalkiyo waanu haynaa. Waxaa jira dad aanu xidhxidhnay oo xabsi ku jira oo labada beelood ka tirsan, arrintaasuna waa arrin aanu nabadda ku bislaynayno, fadqalalada ku xakamaynayno, kuna soo dhoweynayno sidii dadku ay u degi lahaayeen. Sidaa wasiirka iyo suldaankaba u sheegeen, hawshan aynu ku jirna meel wanaagsanna way noo maraysaa. Waxaa qura ee noo hadhi waxa waa dhaydkii iyo maalintii oo si dhaqsaa aanu iyadana u qabannay oo la iman doono. Marka ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu arrintaasi si khayr qabta uu noogu dhammeeyo. Sidoo kale Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo ka mid ahaa salaadiintii ku howlanaa dhexdhexaadinta labadaasi beelood ayaa isaguna goobta ka hadlay, isagoona sheegay inay nabaddu u fiican tahay labada beelood iyo deegaankaba. Halkanda waxaan ku fadhinaa xukuumaddii iyo madax dhaqameedyadii iyo culimaawdiinkii dhexdhexaadinta ka waday labada beelood ee koonfurta Sool. Sidaa uu wasiirku sheegayna meel aada u wanaagsan bay hadda noo maraysaa. Maanta waxaan odhan karnaa ergooyinkii dhexdhexaadinta sameynayay iyo xukuumaddii oo wada socda iyo labadii beelood oo dood badan iyo hadal badan ka bacdi aqbalay inaanu arrintii gudagallo shuruud la'aan, arrintaas meel fiican bay noo maraysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii nafadqalalayn jirtay iyo intii waxyaalihii hore banjarin jirtay baynu ilaahay naga qabto, annagana ilaahay daacad nooga dhigo. Hawshaasna rajo aad u wanaagsan baan ka qabnaa. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inuu shirku noo furmo. Isku soo wada duub oo intii uu xilka hayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu nabadda uga dhalin lahaa labadaasi beelood, iyadoona xukuumadda Soomaaliland ay ka go'an tahay nabadaynta labadaasi beelood weli la naawilayo. Muliid Cali, Star TV, Laascaanood.